بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كده هم با خيارتك كلا دوان ادب عن هودة توسك نوغة دوان ايساي ميلك استا يوغو كستو كسوغة تيبو واحن الدلة نيكولا مرواقات كنا سوى دوادا واركي تيفي غا سومالي كيبا روحي لغان دكي مدونا استوديا تيفي غو كلا يمغالة در كيسا واركنا واحد دلة سعوتين دونا انا غا فيصل محمد آدم فيفا قوزو بدر كي غو ووينات كسو قد دونا نوحا كميدا madaxweynaha Soomaaliland oo qoraal u soo saaray ku meel mariyay odoroska miisaaniyadda sanad 2019ka Ra'iisul Wasaaraha dawladda federaalka dalka Soomaaliya oo xafiiskiisa Muqdisho ku qaablay xilibanka socda baarlamaanka dalka Finland siyaasiga Salaad Ali Chelle oo ku eeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado dabeynad qabiil oo kulida dawladda federaalka dalka Soomaaliya asaabta siyaasadda Soomaaliland oo kulamo gudaha hargeysa uga soconayay maalmihii laga soo gudbay si rasmi ah u shaaciyay inay ku kala kaceen isla markaana isku afgaran waayeen warbixinayaana dikayna ammaanka magaalada Boosaaso ayaa si weyn isaga kaashanayaan ciidamada iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee amniga maamulka Puntland xilli Puntland ay ku soo socoto doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi oo lagu wado inay qarsoonto horaanta isla bishan koobaad ee sanadka 2019ka qodobadaas iyo kuwa kale faahfaahsan ba goor dhow isu diyaariya imikiyaatana ku soo dhawaada qadarada ee bulshada.